الله يا حبيب الله يا خير الورى يا رفيع القدر يسمع ما سرى الله يا رفيع القدر فضل من داسا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلن وعن وناكسن daawadayaal halkan waa shabakatul muxibbiin oo uga barateen in idin soo gudbiso khayrka iyo dhikriga alle. haatan waxaad ku soo dhawaataan warbixin kooban oo aan uga hadli doono ziyaarada iyo xuska nabigeena Muhammad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee aabihiis iyo sidoo kale hooyadiis oo si toos ah uga dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir gaar ahaan Mawla Amaana Xamsata Sheekh Aways Al-Qaadiri. ziyaaradan oo ahayd mid markaasi ay isugu yimaadeen dad aad u fara badan oo isugu jira mahadixiin iyo dariiqada qaadiriyada ah ayaa waxa soo qaban qaabiyay Maana Xamsato Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Casir oo iyadu ku nool dalkaasi Mareykanka. gaar ahaan ziyaaradan waxa wakiil uga ahaa wiilka ay dhashay Maana Xamsato Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Casir oo lagu magacaabo Sheekh Imaadudiin oo isagu markaasi ziyaarooyinka halkan ka qabsooma si weyn maamul uga ah isla markaana uga wakiil ah hooyadiis oo ku sugan dalkaasi Mareykanka. ziyaarada waxa ka soo qayb galay dariiqatul qaadiriya oo ah dariiqada markaasi mawlaca iska leh maadaama Maana Xamsato Sheekh Aways Al-Qaadiri asalkeedu uu ahaa ayna ka soo jeeday dariiqada qaadiriyada. sidoo kale waxa markaasi lagu soo bandhigay halkaasi xadrooyin qaadiriya ah iyo sidoo kale salawaadka nabigeena Muhammad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee. mashaayikhda iyo culimada halkaasi isugu timid ayaa sidoo kale waxay akhriyeen khidmooyin qur'aan ah iyaga oo markaasi nabigeena Muhammad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee aabihiis iyo hooyadiisna khidmooyinkaas iyo dhammaanba wixii halkaasi ay ku akhriyeen u hadiyeeyay. mashaayikhda goobta isugu timid ayaa qaarkood waxay markaasi si weyn ugu dheeraadeen siirada nabigeena Muhammad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee iyaga oo ka sheekeeyay wacdi taabanaya siirada suubanaheena Muhammad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee. وسلم على سماء سماء محمد الله على سماء سماء محمد على سماء سماء محمد جبريل قال له تقدم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم وأدينا أظهره محمد والكفر أبدله فهدم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم صلى الإله على محمد وعلى آل كلهم وصلى. هلا صل يا ربي على علي الذرى سددين فضال من داس ثرى. الله يا حبيب الله يا خير الورى يا رفيع القدر يسمع ما سرى الله يا رفيع القدر فضل من داسا. على يا حبيب الله أنت اعتمادنا وأنت رجانا عند كل مروع. اللهم صل وسلم عليه. أيا خيرة الرحمن يا
بهجة الورى ويا مجمع الخيرات جاهو كمشرعي تحيتي اللهم صل وسلم عليه إدي أمين ماتا إبجيهايا إبغسيهايا إغربيهايا على أغاتي إنتي أماتا آية القرآن أغسينا بكالبك باركي سوا وبكالبك باركي سوا بريقايا مالا أركايا بحر كيبا سايبر كيسا بلام بشير كالا بحينا اسمه محمود ومدثر أحمد ممدوح بالناس صورا عبده مراد لمن ضرب يحصل المريد بلمح البصر يحصل المريد بلمح البصر ربي على خير البشر جبتم على خير البشر أحمد المحمود والآل الغرر xafladan waxay ku magacaaban tahay waa ziyaartii cabdullaahi ibnu cabdilmuطalib oo aabbaha nabi muxamed sala allahu calayhi wasalama iyo hooyadiisa aamino bintu wahab ilaahay subxaanahu wa tacaalaa khalqigiisa wuxuu ka doortay in ay u noqdaan خير خلق الله أو النبي محمد صلى الله عليه وسلم أبي هويو ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية وقصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفاه من أبونا آدم لغا صو بالله إلى إيو لغا كينو نبي أبيه سا انتقال أيو كجري نبي مربع صلبي أو آبئة صلبي ولد أيو أقوراي إلا إلغا إمادو أبيه سا عبد الله كذب إلهي مركو ربادي حقيقة نبي محمد إنو موجيو جيلاني يا جيلاني سيدي أنت أمير الجيل والإنسان أما رقم له إلى نسيان سيدي جيلاني يا جيلاني يا جيلاني يا أكيد من قال سيدي جيلاني يا جيلاني يا جيلاني يا أكيد من قال أنا جيلاني سيدي أنت أمير الجيل والإنسان يا أما لكم أنا سيدي أنت بحر الأمور يا كان جان الله سيدي تواصلي بشيخنا أويسوا ولي الله هارون في sidoo kale sheekh Imaadudiin oo ah wakiilka markaasi ziyaaradan soo qabanqaabiyay isla markaana hooyadiisa maana xamsata sheekh maxamed sheekh cabdullaahi casir uga wakiil ahaa ayaa waxa uu mahad celiyay dhammaanba dadka kala duwan ee ka soo qayb galay oo isugu jiray mashaayikh maadixiin iyo sidoo kale qaadiyaal ka socda dariiqada qaadiriyada alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah alxamdulillaah ziyaarada way noo gashay waxa
waxaa meeshaan ku ziyaaranay rasuulka sallallahu alayhi wasallam iyo waalidiintiisa sidii oo sheeqadeena noo amartay khayr Allah siiyo waxa ugu wanaagsan oo dadka lagu tarbiyay karo oo quluubtana ku jilceyso waxa waaye muhabbada xabiibka sallallahu alayhi wasallam marka rasuulka jeclaatid oo wuxuu jecel yahay jeclaatid adigana albaabiyaasha oo muhabbada oo quluubta lagu fura marka ziyaaradaanaytu waxa ilaahay ka rajaynaynaa awalan ilaahay sheeqada Allah noo xifdiyo oo Mareykan joogto oo noo ishaartay inaan ziyaarada dhigno oo haddana nagu tarbiyeysay muhabbada xabiibka sallallahu alayhi wasallam sidii oo sheeqana Sheekh Ways noogu tarbiyay awootadeen maan xamsata noogu tarbiyeysay sheeqana Sheekh Maxamed Sheekh Abdullah Casrne oo noogu tarbiyay inta meeshan ka soo qayb gashay oo ashraafta ku jiraan shayuuqda ku jireen daakiriinta naa'ibiinta kullina khayr Allah siiyo anagana ilaahay waxa ka tuweynaa meel kasta joogno kuwa taqwada laazim Allah nagu daro kuwa adduunyada jaceelkooda quluubta adduunka jaceelkiisa quluubtooda laga guriyo Allah nagu daro insha Allah saa inta isku iimaanay xoodka rasuulka sallallahu alayhi wasallam Allah naska keeno Allahumma salli ala sayidina Muhammadin guud ahaan daawadayaal waa naga intaa warbixintii koobneed oo aanu ka diyaarinay xuska iyo ziyaarada nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo gurgiisa aatee aabihiis iyo hooyadiis oo si toos ah uga dhacday Mawla Amaane Xamsate Sheekh Aways Al-Qaadiri oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir inta aan warbixinta lamid ah ku kulmi doono saaxiibayaal daawadayaal sida iyo nabadgelyo